in iyagoo aan la qabin ay sheegtaan in ay yihiin marwooyin. aniga xaas la qaba miihi aniga wiilkan Xasan Cabdirashiid oo jeedin dad walaalo oo asxaab isku dhow ee wax walba ka wada dhaxeeyaan waan nahay laakiin inay naagtis ma noqon karno ina beentaas sheegno waxa nagu kalifay aad TV-ga noo imaado wareysi noogu yimid ma dhigi karna anaga waxa jileynay naga bax ileen ayaga ma og ina wax jileynay xaqiiqo run ay u heestaan sidaas la ajligeeda u sameeyna aniga ina xaqiiqo uga dhigno midaas waa ka raali gelinayaa 100% TV-ga waxa leeyahay 100% adduun weynaha dadka ku nool dadka idaawanaya inta waxa u soo duubay clipkan waa iga raali gelin waxa soo dhan waxay ahaayeen yani waxa anaga soo abaabulanay amsana aan isku soo raacnay laakiin midaas wax ma ka jirto Soomaha anaga waxaan gabdho walaalay hal qolna mooda seexano guriyana anaga ma deganin Xasan Cabdirashiid waa wiil walaalkeen maalintii oo yani wareysiga oo wiilasha inoo imaanayeen xitaa wallahi saa u muujin guriyan ina anaga aad deganahay maalintii oo dhan digsiga la raadina qaandad waa la raadina cusbad waa la raadina wax meel lagu ogyahay ma jiraan Soomaha marka waxa waaye wax yar oo jilina iska ahayn Soomaalida ina mashquulina iska rabnay waxa soo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad iyo waxa anaga YouTube-keena ugu talagalnay waxa anaga soo abaabulay qorshe markii hore anaga keensanay fikrad markii hore anaga keensanay in saddexaas matalno oo maaragtay la isla qabo waxa anaga gabdhaha walaalahay anaga fikrada keensanay oo YouTube-keena ugu talagalnay iyo Malabsade ayaa ii sheegay in riyooyinkiisa ay ka mid ahaayeen mar in uu noqdo saddexaas leh hayeeshee aysan wali u suuro galin laakiin uu qorsheynayo Maxamed Bulbul Universal TV Muqdisho wariyuhu wuxuu qabsanayaa shaqadiisa runaa ama been ha ahaato laakiin waxa fiican wax walba aad sameeynaysan dhacdo kasta oo lagu soo baahiyo baraha bulshada sida lagu xaqiiqsan karo hal mar uu ninku isku guursado afar xaas maadaama ay bulsho ahaan yihiin